بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا وعنا ونعكسن دعوة يلي الكيب كسر هذا برامج كبار الجرجة هذا يوكل يا شاشة عالم الجرجة تي في كدعوة شكو إن كان دكوا جسوا قد من دونه حاقب كنا قنية بشه نوفمبر إنه جسوا وجهان وأقل كعاد أمريكا كلا قد قد دونه الرأس كتاريخ جا حد بع نحيتها أقل كعاد الرأس كسلش يجي قرشات ككوب حي وقيب كعشي كون كهذا لهن تهدل يه لقى هذا له يه سوشيال ميديا برامج كي ندك وقصو قد انتو نا سو كلا واحد برامج كبني كرجات كداون دون تانا حبسيو ودن كمركاسي كو حبسي ذا بدن مركاسي لقى ديوان قلين يه أما لقى سمين يه قوة كلا وقارا كوا ولقو ترقل إن لقى كريو محبوس كحتا لقو حريو حبسي كاسي ودن كاسي واكي barnaamijka bandhig rajo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo kale waxa qayb ka ah barnaamijka bandhig rajo sheekooyinka aan idinkugu hayo jiilka jiil kuwa ee furaha kacbada markaasi loo abtiriyo inay hayaan kadib amarkii rasuulkeena suubana naxariis nabadgelyo korkiisa ee baweynaha yeelay ee ahaa in markaasi aalu suhayba furaha ay hayaan iyo sheekooyinka ku dahaarana waxyaabaha uu ka samaysan yahay furaha xaramka ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale sheekooyinkaas iyo kuwo kale aan idinka qarinayo qayb ay ka tahay buurta ugu dheeraa dunida oo walaac laga muujinayaan barnaamijkeedan kugu ayaa sharafaa soo saara waydala socodsiinaya kamerada cilmi taqiya gacaniga siinaya waana mar kaliya barnaamijka bandhig rajo. markale saragti cidoon daawadayaala barnaamijka bandhigga rajo ayaa daawateen qodobadiisii ugu door karoona markana sheekada ugu horeysa ayaana soo qabanaya. Aqalka cad ee Mareykanka bisha Noofembar ee sanadka aynu ku guda jirno aroos taariikhi ah ayaa markaasi lagu dhigi doonaa. Maaha sidaad adigu u filaysay, waa aroos mucjisa. Sidee bay ku dhici kartaa? Waxaan idinkugu soo xulnay sheekooyinka aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkayaga ee ka bogasha wacan. madaxweyne Joe Biden iyo marwada koowaad ee aqalka cad ayaa ku marti geli doona xaflad aroos naadir ah oo lagu talagalay inantooda abowga iyo ayeeda uu yihiin Naomi Biden. Gabadhan oo 28 jir ninkeeda Bethany Nile 24 jir ayaa ku dabaaldegi doona goobta ugu mudan Mareykanka ee aqalka cad. Naomi Biden waxay dhalay Hunter Biden oo ka mid ah wiilasha Joe Biden. Arooska wuxuu dhacayaa 19 bisha Noofembar sanadkan ee ku guda jirna 2020. afar xafladood oo kale oo meeraha lagu qabtay guriga madaxtooyada. Gabadhana waxay noqonaysaa qofkii shanaad sanadkii 2008 Jenna Bush Haga oo ahaa madaxweynihii hore ee George W. Bush ee arooskeeda lagu qabtay aqalka cad. Arooska ugu horreeyay aqalka cad wuxuu ahaa sanadkii 1812 oo u dhexeeyay gabadh iyo walaalo ay ahaayeen marwada koowaad ee madaxweynihii Madison. Badi aroosyada qoyska aqalka cad ayaa ah ku lug lahaa. Meherkii Nally Grant oo ahayd gabadhii madaxweyne oo CCS Grant ee bisha Maarch 1847 ayaa loo arkay dhacdadii ugu faahfaahsaneed ee abid lagu qabto aqalka cad ee waqtigaasi. Arooskii ugu dambeeyay aqalka cad wuxuu ahaa sanadkii 2013 wuxuu ahaa aroos aan xidhiidh la lahayn qoyska madaxtooyada. Beta Zuza oo ah sawirqaadaha ka ah aqalka cad xilligii madaxweyne Barack Obama ayaa ku guursaday gacalisadiisa Bashlis Bertaruza. weli bandhigga rajo ayaa daawanaysaan daawadayaal. markana waxaana soo qabanayaa waddanka markaasi xabsigiisa uu lacag ka qaadayo shakhsiyaadka lagu soo xirayo ama dembiyaalka lagu soo helay, iyadoo dunida aynu ka warhayno in xabsiyadu sida gaara loogu xidho dadyooga dembiyada gala waddanka iyo dhacdada gaarka u taawanaysa ayaan idinkugu soo gudbi doonaa ka bogasho. Denmark waxay bixin doontaa khidmad sanadlaha oo gaaraysa 12.8 milyan oo gani 5 sano ee soo socota. waxayna sidoo kale gacan ku geysan doontaa maalgelinta tamarta cagaaran ee dalka. qolalka kirada ayaa loogu talagalay lagu hayo dambiilayaasha lagu xukumay ee ka yimid wadamada aan ka tirsanayn midowga yurub. Kosovo waxay leedahay inta u dhexeysa 700 xabsi oo aan la isticmaalin. labada dowladood ayaa markaasi kala saxday heshiiska. gudahana Kosovo ayaa lagu wadaa inay hesho lacagna 210 milyan oo yuro tabaka sano ee soo socda, iyadoo ka faa'iidaysanaysa kareenta xabsida Gijilan oo ka tog kilomitir u jirta caasimada Pristina. wasiiradda Denmark ayaana lagu wadaa inay booqdaan xabsida halkaasi ku yaala. dhaqdhaqaaqayaasha labada wadan ayaana daleecinaya tallaabada sida Denmark kama aha inay u soo dirto dembiilayaasha ajaanibta oo ay ka fogeeyaan qoysaskooda. waxaanu saameynay wixii aanu ku kari karnay si markaas xeerarkaasi lagu dabaqi doono xabsiyada, Denmark ayuu yiri mid ka mid ah dadka hoggaanka ku haya waddankaasi.
heshiis kan xabsiyada ku salaysan ayuu baahnaan doonaa in lagu ansixiyo baarlamaanka soofa saddex meelood labo meel. Fikradda dhoofinta maxaabiista kuma cusba yurub maadaama Norway iyo Belgium ay horay kareysteen qolaalka xabsiyada ee Netherland. Maxaabiista dalka Denmark ayaana sannadihii ugu dambeeyey kor u kacayay halka tirada askarta asluubtii hoos u dhacday. Tan iyo sanadkii 2015 tirada maxaabiista ku xiran Denmark ayaa kor u kacday 3,400 ilaa 4,200 halka tirada askarta asluubtii hoos ugu dhacday 2,500 ilaa 2,000. Denmark ayaa sannadihii ugu dambeeyey ugu adkaysanaysay soo galootiga waxaana soo rogtay 12 xanibaad oo ay ku jiraan mar lagu kala saaray lamaana hadaaday ee magangeliya doonka. Garsooriyaasha ayaa sheegay in go'aanka Inger Stoiberg 2015 uu ahaa midaan sharci ahayn oo ku xukuntay 6 maalmood. Xildhibaanada Denmark ayaana si aqlabiyad leh ugu codeeyay in Ms. Stoiberg laga saaro baarlamaanka ah taa oo markaasi ka jawaabay xukunkaasi walba ay noqoto. Waxa arrintani ay tahay mid lagu sheegay sababta dalkani ay u kireynayaan xabsiyadiisa, waxayna dhacdani ka mid tahay dhacdooyinka ugu la yaabka badan ee lagu qoro bogagga taariikhaha ee la yaabka. kabii dambe ee barnaamijka iyaga bandhig garajo ayaana daawadayaal isla soo gaarnay. Waxaana soo qabanayaa sheekada ku qotonta hadalhaynta markaasi badan ee ugu dambeeyey baryihii dambe ee social mediaha la isdhaafsanaya ahaa, furayaasha iyo waxyaabaha ay ka samaysan yihiin, iyo weliba cidda markaasi mas-uulka ka ah furayaasha kacbada. Sheekooyinka waxa ku qotsama ka bogasha wacan waan soo qabanay. Sheekh Saalax Al Sheeba waa qofkii 108-aad iyo weliba tafirtay Cuhmaan bin Ibnu Talxa radiyallahu canhuna uu Maxamed Naxariis nabadgelyo korkiisa eebaha ayaa loogu dhiibay furaha kacbada una ballanqaaday ilaalinta kacbada qarniyada soo socda sida lagu baahiyay buga rasmiga ah ee Xarmeen Shariifeyn. Al Sheebi waxa uu ku dhashay magaalada Maka, waxa uuna shahaadada doctorka ka qaatay culunta Islaamka, wuxuuna horey usoo noqday bara jaamacadeed, waxuuna soo saray bugaag badan oo ka hadlaya diinta iyo taariikhda Islaamka. Saalax Al Sheebi waxa uu noqday siyaayaha furaha kacbada sanadkii 2019 kadib markii adeerkiisii Cabdulqaadir Taha Al Sheebi uu geeriyooday. Muqaal laga soo duubay Sheekh Saalax Al Sheebi ayaa lagu soo bandhigay furaasha kacbada. Furayaasha kacbada ee albaabka tooba ay sahlaya in la galo saqafka kacbada iyo maqaam Ibraahim. Waxa uu sheegay furaha uu ka samaysan yahay bir, dharkiisuna yahay 35 cm, waa la beddelay oo la casriyeeyay dhowr jeer oo qarniyadii la soo dhaafay oo dhan. Maanta furaha iyo qufulka kacbada waxaa laga sameeyaa nikir oo lagu adeejiyay dahab 18 karat, halka keyshuudaha gudaha ama gogasha kacbada ay tahay cagaar. Al Zilfa waxa uu sheegay in qaabka furaha la beddelo had iyo jeerba. Dalka Turkiga dadka Turkiga waxaa ku yaala madaxafa ay yaalaan 48 furaha oo kacbada lagu furi jiray laga soo bilaabo dowladdii Cusmaaniyiinta, halka Sacuudiga ay yaalaan 200 oo furahaasi ka samaysan dahab saafiya. Furaha kacbada barakeysan ayaa mid ay gacanta ku hayaan dad gaar ah oo nebi Maxamed Naxariis nabadgelyo korkiisa ee buweynaha yeela u dhiibay, waxaana loo yaqaanaa dadkaasi gacanta ku haya furaha kacbada sunnat al-kacba. Sunnat al-kacba waa qoys nebi Maxamed Naxariis nabadgelyo korkiisa ee yeela u dhiibay furaha kacbada, waxaana qoyskaasi ka soo jeedaan ah Banu Suhayba. Furaha kacbadana waxay gacanta ku hayaan muddo 16 qarni ah. Reer Banu Suhayba haatana loo yaqaano Al Suhayba ayaa waxa ay tafiir ahaan ka soo jeedana qoys ay bin Kilaaba bin Murra, qoyskii Qusay bin Kilaaba ayaana gacanta ku hayn jiray furaha kacbada Islaamka koor. Axmed Aadan Dangal oo loo yaqaan Axmed Safiina oo ka faallooda taariikhda Islaamka ayaa xaqiijiyey waqtigan uu Maxamed Naxariis nabadgelyo korkiisa ba ayaa leedahay beelaha Quraysh shaqada xaramka oo ay u qabsanayda. Waxa inta uu ku daray furaasi waxa ayaa ninka beesha weynaa oo la oran jiray Cusmaan bin Abi Talxa, waxa jirtay qisa dhexmartay isagiina uu Maxamed Naxariis nabadgelyo ee ba weynaa yeele waqtiga diinta Islaamka cusbeed, wuxuuna nebigu ka dalbaday inuu kacbada u furo, wuuna diiday. Markaas ayuu nebigu ku yidhi waxay imaan doontaa maalin aan ka qaado. 12 sano kadibna sanadka muslimiinta qabsadeen Maka ayaa nebiga Naxariis nabadgelyo korkiisa ee weynaha yeele ka qaaday furii kacbada odaygii hayay, wuxuuna afuray kadibna waa la nadiifiyey. Furaa kacbada nebiga wuxuu ku wareejiyey reer Banu Suhayba oo ilaa iyo hadda haya, waxna furaana xilliyada la nadiifinayo. Al Zulfa oo ku takhasusay taariikhda Islaamka wuxuu sheegay in qaabka furaha uu beddelo madaxafkii ilaaha Turkiga waxa yaala 84 fure oo la ururinayo 10 boqortooyadii Cusmaaniyiinta, halka Sacuudiga uu hayo 2 fure oo kaabi dahab laga sameeyey. Qoyska ayaa sidoo kale had iyo jeerba ka shaqeeya nadiifinta kacbada, waxna kacbada la nadiifiyey 2 jeer sanadkii, waxna 2 jeer ay kala yihiina 1 bisha Shacbaan iyo 15 bisha Muxaram. Gudaan bandhig rajo ayaan halkan kusoo gabagabeynaya daawadayaal, anigoo Ashraf Haydale socodsiinaya, cilmiyahayana kamarada gacan iga siinaya, intaynu barnaamijka kan ku doono nabadgelyo.